waxaanu sheegnay in iyagoo xisbiyadii qaranka ah inay samaysteen ciidan beeleed. Haddana maanta waan leeyahay, waxaa la soo faray guddoomiyaha guurtiga. Warka la soo faray wuxuu ahaa xisbigii wadani oo aanu xisbiga u cidla soconin, fariin waxay soo direen inay madaxweynaha arkayaan. Qori xare iyagii baaba salaadii makhrib wax yar horteed noo yimid. Dabadeedna Cabdiraxmaan wuxuu igu yidhi sharciyadaasaa noo dhexaysa, distoorkaa qarankaa noo dhexeeya, jacaylna nooma dhexeeyo, qabiilna nooma dhexeeyo, abtirsiino kalena nooma dhexayso, kaasaanu ku ixtiraamaynaa. Waan ka xunnahay cid doonaysa inay berita dalkan maamusho, madaxweyneyaal ka noqoto, inay sida dadka suuqa jooga ula macaamilaan oo ula dhaqmaan oo hadalhayntooda u sameeyaan. waxaanu ka xunnahay in xisbiyadu ay noqdeen iminka inay ka baxeen dhammaan awoodda sharciyeed ee uu qaranku leeyahay. annagu waxaanu ku doodnay inaanu madaxweynuhu shaqo ku lahayn maalinta doorashada la qabanayo. awoodihiisa madaxweynahana ay ka baxsan yihiin keliya uu ku leeyahay. xisbiga talada dalka Soomaaliland haya ee kulmiya ayaa dhankiisa ka hadlay wadahadaladii u dhexeeyay xukuumadda iyo sidoo kale xisbiyada mucaaradka. xisbiga waxa uu hadlay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland Maxamed Kaahin Axmed, sidoo kalena guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada haya ee kulmiya. xisbiyada mucaaradka ayuu ku eedeeyay inay baalmareen sharciyadii dalka u taalay, isla markaana ay samaysteen ciidan beeleedyo, waa sida uu hadalka u dhigay. waxaana uu sheegay in xisbiga kulmiye uu markasta diyaar u yahay wadahadal laga gaadho xal waara oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka ee muranku ka taagan yahay. waxaynu ognahay in muddo ah ay socdeen wadahadal dhex maraayay labada xisbi, mucaarid iyo xisbiga kulmiye. waxaa goobjoog ka ahaa wadahadalkaas madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland, madaxweyne ku-xigeenka, labada guddoomiye gole, guddoomiyaha golaha wakiilada iyo guddoomiyaha golaha guurtida. waxaa ka horreysay in salaadiin ka kooban salaadiinta jamhuuriyadda Soomaaliland in iyaga laftooda isu xil saareen in maxaanku yidhaahdaye ay isu yimaadaan labada xisbi mucaarad, ergo ugu tegey inay shir ku yimaadaan oo ay aqbalaan inay wadahadal la yeeshaan xisbiga kulmiye iyo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland. waxaynu ognahay in wadahadalladaas ugu horreeyey oo bilaabmay bishii May, intaanay salaadiintu arrinkaa gelin, in madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland uu ergo u diray labada xisbi mucaarad ee Ucid iyo Wadani, ergadaasoo uu hoggaaminayay la taliyaha madaxweynaha Cali Waran Cadde. waxaynu ka warqabnaa in markii arrintaa dabadeed salaadiintuna ay timi, ergo ay ugu tagtay, maantana ay qirteen in ergo loogu yimi, ayna ku adkayd inay aqbaleen in markaa madaxtooyada laysugu yimi. intaladaa lasoo jeediyey ay ahayd salaadiintuna way mahadsan tahay, arrintanina sharciyad bay fadhidaa. labada guddoomiye gole ee sharci dejinta qaranka u qaabilsan ayaa goobjoog ka ahlanaya, iyaga idin dhegaysanaya. madaxweynuhu hadalkii uu ku faray qoladaasaa dhexdhexaadinaysa, maantana ay dafireen oo ay yidhaahdeen madaxweynuhu muu odhanin qoladaasaa idin dhexdhexaadinaysa, annakana aynu gula hal qabsanayeen. arrintaasi 12-kii bisha 13-kii 14-kii iyo 15-kii bay socotay. maanta waxay jeediyeen qaraarkoodii bay jeediyeen, saakay u tageen labada gole, labadooda guddoomiye. arbacadii hore ayaanu dhammaynay labadayada qore in aanu doodoodii jeedinno. arrintaa markaa labada oday waxay soo jeediyeen, inkastaa dacwadiinni jeedsateen, haddana dad mas-uuliyiin ahoo qarankan xisbiyadii qaranka abaa tihine bal ordoo dib isugu noqdo oo arrinkaa had inkastaa wixiinni jeediseen bal haddayna talana gaari kartaan isku daye, aad bay uga soo horjeesteen. annaku waanu ogolaanay, aakhirkii waa laysku kaaya daray. arbacadii baanu ambassador ku shirnay,
صدح يا صدح يا صدح سجال كاسان وحين وحن سلسو قادني وهدي الله اسكوسو كان تري هل كيبين محنكو لهداي وحمرننا وحن لقويني أنكو أنكي ميل استاجني إذن كحسب الحاكم نأه محنكو لهداي محاد دوني سين أي أينو إمك دوني نا أي أينو دب وأنبقادي كرينا وحن نكون إذا أنكو وحن أين رتحي دعونا وين نشيدنا تلنا والله نجربا وحن أنكو إسلامنا وأنبقادي كرتان وأنو تلكو سوتشي دني كو أرنك إنه كهذا لنا وحن أكو جب جبوب يا أكو إنتهون يا أينو محنكو لهداي وذا جلنا ودار شد لك كذا mar hadeenu arinta doorashada wada xagelayno saddex qodobaan aanu ku soo jeedinayno wixii aanu ku doodnay waa meesheeda marka ugu horeysa wixii aanu ku doodnay islaamaan khilaafin waa la soo kaayay daro qolo waliba ajanda keenay baa la yiri ajanda aanu soo kaanay ajandahaasi waa lix qodob buu ahaa waxa ajandadaasi wuxuu ahaa inaanu dabsanayno gudiga doorashooyinka qaranka National Electoral Commission kii in la sameeyo doorashooyinka madaxtooyada iyo golayaasha iyo ururada in laga hadlo iskuma naraynaa laakiin in laga hadlo labada gudoomiye gole oday Saleeban iyo Cabdirasaaq Khaliif inay labadoodu noo noqdaan wakiiladii inay noo noqdaan dhexdhexaadiyeyaan in laga dhageysto oo iyagu ay qodobkaasi gaar u ahaa waanu annana la waafaqnay oo idhaahdeen qodobka gaar baan u sidana qodobkaas waxay inta ku magacaabeen qodob oran aya cabashooyinka xisbiyada mucaaradka ah ee xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland ay ka tirsanayaan ajendaha markii aanu gudagalay intaanan gudagalin waxaan lagu yiri 13kii bishan 9ka subaxnimo isu kaale dabadeedna isla eega ajenda isku raaca 10kana haydii maadaan madaxweynaha iyo labada gudoomiye gole iyo madaxweynaha ku xigeenku waan isku raacnay ajanta hay'adii baan u sheegnay doodayadii baan u bilownay doodii hadii aanu bilownay maalintii arbacadiina khamiistiina la isku kaayay celiyay waxa ahayd in aanu axadii isu nimaadno axadii war baan noo yimi waxa la soo faray gudoomiyaha guurtiga warka la soo faray wuxuu ahaa xusbigii wadani oo aanu xisbiga u cidla soconin fariin waxay soo direen inay madaxweynaha arkayaan fariinta markii la keenay ee oday Saleeban ka tagay madaxtooyada oo anagu aan isku hadhay oo aan isweydiinayno ma madaxweynaha kaliya bay la hadlayaan mise xisbiga uu kulmiye la hadlayaan ayaa telefoon soo dhacay waxa la yiraahdo soo socono haddana cabaar sugeyna haddana waxa la yiraahdo ururkii wadani uu baaqdo aniga igana Saleeban baan ka dabtay Saleeban baa lay diray oo aan ka daba tagay oo aan leenahay Saleebano warkii qoladii wadani way ka baaqatay ciddii farinta la soo faray baa noo timi waanu weydiinay way la hadleen qori xare iyagii baaba salaadii makhrib wax yar horteed noo yimi salaadii makhrib waxaanu aniga ku wada tukanay guriga Saleeban Saleeban way la faqeen markii dambe anaga waanu wada hadalnay dabadeedna cabdiraxmaan wuxuu igu yidhi aniga karam Saleeban waxaanu ku wada hadalnay inaanu berita 9ka u nimaadno ballantii maanta baaqatay maxaa laga yeelayaa hadday noo suura gasho waxaanu idinku imanaynaa ilaa 17ka ta Saleeban iyo markaanu soo dhameysanno igumay oranin markaa cabdiraxaaq baanu la kulmayna anigu dadna waxaan ku wada cabdiraxmaan ballanta aad doonaysaan inaad ku timaadaan ma madaxweynaha keligii baa rabtaan mise waxa rabtaan qoys xisbiga kulmiye iyo macal madaxweynaha waxay yidhaahdeen annagu ma ee waxaan rabnaa inteenii wada hadlaysa inaan isu nimaano oo ay idinkuna goob joogtihiin waanu kala tagay saaka markaa labadii gudoomiye ayaa yimi madaxweynahay u yimaadeen madaxweynaha markii ay u yimaadeen waxay yidhaahdeen maxaan ku dhahdayay annaka qolabadii xisbi way noo yimaadeen labada xisbi hadday noo yimaadeen waxay yidhaahdeen maxaa noo haysaan dabadeedna markaa waxay saaka inaanu isu nimaadno labada odayna noo yimaadaan
dabadeednaan kool labadooday noo yimi ciddii wax kordhinaysa hadday kordhin karaysana ay sheegto, haddii aanay waxba kordhin karaynina ciddii kale ay tidhaahdo horta annaku waa naga intaa dacwadayadina waa tan. Saaka markii laysu yimi shir jaraa'id bay qabteen, odayadiina waxay ku dhahdeen maxaanu haysan, way ka tageen wadahadalkoodii saxaafadda, day ninkaaba warka saxaafad u ah, annagana maxaan ku dhahday waanu la soconnaa. Waxaa lagu yidhi markaa xusbiyadii waxay yidhaahdeen labadii nin ee uu guddoomiyuhu madaxweynuhu u yeedhay ee isagu intay uu dee xilka saaray, labada nin madaxweynuhuna uma yeedhin, kulmiyo gaarina uma yeedhin, ucido gaarina uma yeedhin, wadan iyo gaarina uma yeedhin, annagoo wada joogna ayaanu ajendaha isla ogolaan, khaasaanu isla ogolaan inaanu labada oday isla ogolaanay in ay noo noqdaan dhexdhexaadiyayaan. waxaanu isla ogolaanay kow marka ugu horeysa in komishankii qaranka la dedejiyo, golaha baarlamaanka uu ka soo noqdo fasax, bacdama komishanka ay ogolaadaan mudanayaasha baarlamaanka ihi, mudanayaasha baarlamaanka ihina ay ka soo jeedaan saddexda xusbi qaran, in saddexda xusbi qaran mudanayaashooda ay maxaanku dhahday la socodsiiyaan oo ay ogolaansho uga raadiyaan in saddexdeeda xusbi aanu ogolaano komishanka doorashooyinka, laba in komishanka doorashooyinku isagaa maamula haga qiyaad diyaariya dhammaan qodobada iyo tartiibaadka procedureska doorashadu ay marayso. waxay ku doodeen in madaxweynuhu in komishan doorashada madaxweynuhu dib u dhigaayo, anaga waxaanu ku doodnay inaanu madaxweynuhu shaqo ku lahayn maalinta doorashada la qabanayo, awoodihiisa madaxweynahana ay ka baxsan yihiin keliya uu ku leeyahay. marka komishanka doorashadu uu tilmaamo maalinta doorashadu la qabanayo inuu madaxweynuhu ku leeyahay oo keli ah inuu isagu wareegto ku soo saaro oo yidhaahdo sida komishanku sheegay anigoo cuskanaya qodobka iyo qodobka iyo qodobka waxaa la qabanayaa doorashadii maalinta. arrinku markuu halkaa marayo ee annaku aanu intii kale oo dhan soo dhaweynay, arrintii kale oo dhan laga hadlay, hawshan oo dhanna laysku soo dubariday, xusbiyo qaran baanu nahay. xusbiyada qaranku waxa ay ka mid yihiin dadka qaranka sharciyadiisa saaxiibada iyo maanta waxaa hadalladoodii ka mid ahaa maxkamadda dastuuriga arrinkeeda laguma qaban karo, laguma qaban karo doorasho, laguma qaban karo xeerarka doorashada ma geli karto, iyo qodobka laba boqol iyo labaad iyo qodobka boqol iyo saddexaad ayaa wuxuu madax bannaaninayaa qaraar kasta oo maxkamadda dastuuriga ay soo saartaa inay labada kole ay ka bannaan yihiin. qaraarkanna maxkamadda maxaanku dhahday dastuuriga bishii labaad 2015 qaraarkaasay soo saartay saddexda qodob ah ee bannaynaya in maxaanku dhahdayay doorashadii uu bannaynayo waxay laashay qodobadii ay ku andacoonayeen maxaanku dhahdayay baarlamaanka oo ah qodobka tobnaad, saddex iyo tobnaad, sideed iyo soddonaad, afar iyo afartanaad ee xeerka doorashada golaha wakiilada 2002 ee 2 bishii 5aad ayay maxaanku dhahdaya laashay. maanta qaraarka maxkamaddani ay soo saartay yaa loo soo saaray? ma musabbixaa loo soo saaray? ma kulmiyaa loo soo saaray? qaraarkan waxaa dacwooday oo u gudbiyey maxkamadda 24 qof baa u gudbiyey oo siyaasiyiin ah oo kuwa hadda soo saaray ururada siyaasiga furtay ah. arrinta iminka taagani waa maxay? arrinta iminka taagani waxaa weeye labadii guddoomiye waa laba guddoomiye oo hogaamiya golaha sharci dejinta ee dalka muddadooda marna dhexdhexaadin iyagu ku jiray marna maxaanku dhahdayay nahor fadhiyey ayaa saaka waxaan ka xunnahay qaraarka soo baxay inay tahay labadii nin ee uu madaxweynuhu u yeedhay. annagu uma naqaano laba ninoo loo yeedhay, laba ninoo loo yeedhan karana uma naqaano. dan gaara oo annaka ay noo fulinayaan ma jirto. labada gole waxaanu xanuun naqaanaa labada guddoomiye
قدومي سلمان محمود أدن قدوميها قولها قرتد عبد الرزاق خليفنا وحنون قلنا قدوميها قولها وكيلات عبد الرزاق كما سوى بحين حسبك كل مية حدنا ماها حسبك كل مية حسبك وداني بو كسوى بحي حسبي إذا معارض كابو كتر سيهاي وحقنا نون قلنا إنه نقول لي هاي قدومية صدح دار دار قرن كان لغو مامورو ميت كمي ده قدومية كعان احترام كيسو نقول لي هاي هيبدي سو نقول لي هاي شرفتي سو نقول لي هاي سياسيا نوح نكوك لدوان ميشة دي تالا لكن مارك الله ايه قاية كاسا نورد حيا شرعية داسا نورد حيسا دستور كا قرن كان نورد حيا شعيلنا نومد حيا قبيلنا نومد حيا أبترسينا كلنا نومد حيسا كاسا نكو احترامينا معارض كمركو يهانو وانا صهر فرسان انايو وانا لو انا قدومي وانا نقول رشور فلسا هل كان نقول يرد شرع ياسا نو حيسا نايا شرع ياسو يساق وانا نقول احترامي وان كحون نهاي عدو نسيني بريتا دل كان معمشو بدح وانا يالكان نقطو انا سيدا دادك ان سوق تشوغا ولا معاملان او ولا دقمان او هذا الهين تودا وسميان قال كدل بالي رجعتي سنسي نك مركز سياسة كشرتو إعدون السائر ضد هذا شان أقول سجي سنسي اعتراف كي سنسي مدنتي سنسي بروتوكول كي سنسي وحنو كحن هاي إن حسب يدو أي نقدان منك إن يكب حين لمن أود شرعيات إيه وقرن كليا ما أنت لو تمر كأنه شجنين وعكمل وحنو شجنة إن يجو حسب يدي قرن كأ إن أي سمايستان عيدا بلد حدنا ما أنت وأن لا يخي إن عيدن شعب وأن عيدن قرن هاي نين سمستين وحن لا إن هاي مركعة ده ما نبني إنك الله أقرا بحكم كي ما دل لكن وحي نقرن كان وقصة عضاء أي إنه هشيس ككلنا هاي أي وقرن كان يكون أساسية هاي وحوي وشرعية الدلك هذا ما أنت هذا لذو ديو حكم يدهنا مدحوينها مددي سلاماتي وعنك حما يساحب بدأ ينان قرن كشرعية دي سبق قرن ينينو أنك سدح دي يدحس بقرن هل كان حفيز كهدي عطيكتان أحمد عبد المي هل كان أي تالو ليسن كيني شهادات دي يدحس بك اسكو شهادات بانو خيصانا كالا شهادات ما خيصانا شهادات ده يقوحي دعيان لح يلا بعتنك ديسمبر لابد أكون يلا بي يلا بعتنك بسنة كان يدعي وحيكون بد بعدي كران بيشن إلا فرو الردي سياسي هاي أيام نكون بد بعدي كرنا هدي مدة دايم كله تشوجو ده الدورة شدي وحيكون لما نسا صدحية تمام كان نوفمبر ما أنك أقدم بين أنا نبوي إن قد دعي ساي محيو قاوي دي إنا يجو بكر دعي جام محيو قاوي دي إنا نسيد أن كوسيف كرين كرنا أي تاي عند قولة شرعية دالك كوهر سواء مدحوينه محيو وقان وايانا نكو حنو لده بتاقنا هايوكو قيلين اينا انتا نور نبيه انتان الدعين وين دغرشة دي قبصونتا وايانا فرسما دي هلا وايانا انو قرار كي هلا وايانا انو شرعية درعنا واحد دستور كقدم بايا قضب كقايحا ايه شرعي كقايحا ايه انك كلاهاقا ايه محكمة ده ينيه بليش كوكوش قيار وايساقا والله نبر 52 او كاما اقون سنين هذا بعد يقول سيهن بيجي اللي ودينا يا تاوجد ما نقول لنا شرعية بنان كي كيهن أنك وحنا نقول لنا نمبر وان كو وأمريكا وجوه الرئيس حسبك كل مياه ديانه النهاي وحنا نديارو النهاي برنامج يدي وده هذا الكا كوسع بسنة شرعية إيه اللي بتقول يده إيه قوانين تد دور الشوين كسومال لان إلا جوا ده حظه حيرك الدور الشدة إلى اللبدي يكون يلا بدي لبدا حربها جاية nothing more nothing less كلية وح وكجد وين هاي دورشة ده مركز إنه برلمان كجوني ده أجليني برنا لو أنت local government كجوني ده أجليني برنا مدحوينها جوني أجليني حير كاسي وح وكجد وين هاي صدق دي حرب الله سكره وح الله ده حرب organization كله قسمي صدح دي حير با لا ميديي حير كاسا لغا سو ساراي حير كيم كمان تتاغينا اوروردونا واكا وان كغه بخيا قرنكا عذابته سياسيغا دنتود يا شرعيه دود يا ديمقراطيه دود
iyo hanaanka dawladnimo sida ugu tartamayaan iyo ka hela sida hadhowta ku maamulayo waxay ku xiran tahay nabadgelyadana inay ixtiraamaan maamulku sida uu yahayna loo raaco sharciyada dalkana in la ixtiraamo kaana ay ku tartamaan aad iyo aad baa u mahadsantiin. Arrimaha wateenu ka wada hadalay saaxiib ayaal waa mahadsantiin. Ibrahim Chokra iyo Seed Buraale, CBA TV, Hargeysa.